waxaan maanta jecelahay inaan dadweyne ka hadalno arrimo kooban oo aan ka soo qaadi doono waxyaabaha xusuusta leh aan ku xusuusan doono barnaamijyadii dhacay markii la doortay madaxweynaheena iyo sidoo kale isbeddelkii dalka ka dhacay waxa uu horseeday bulshada Soomaalida hanka ummada oo markale dib u noolaaday iyo waxaan sidoo kale ka hadli doonaa arrimo kale oo muhiim ah oo aan isleenahay waxay gali doonaan taariikhda Soomaalida waxaan soo qaadi doonaa jabintii derbi beeleedkii la kala dhaxdhigay magaalada Galkacyo oo dadka magaalada Galkacyo ku noolay gacmahooda ku xaqeen niyad samida iyo wanaagii uu muujiyay wiilkii kamid ahaa dadkii banaanbaxay isugu soo baxay magaalada Jowhar ee bixiyay kelmadda noqotay farmaajo ii geeya waxaan soo qaadi doonaa sidoo kale saqiirkii aan ku tilmaamay hoggaamiyaha qarniga ee kamid ahaa dadkii isugu soo baxay magaalada Garowe ee halkaasi ka jeediyay hadallo taariikhi ah oo aan isleeyahay maanta lixdan jirka Soomaaliga ee nool kuma hadli karo umana hadli karo sidaasi oo kale halkan waxaan ka cadaynay inaanay Itoobiya halkan ka talin gabdho waxaan sheegayaa bacaw ugu daadsan tahay waxa kale oo aan in yar soo qaadi doonaa fikraddii sumaysnayd ee halista ahayd ee hay'addii cilmi baarista u qaabilsanayd Itoobiya ay sheegtay xilligii doorashada taasi oo ahayd mid lagu kala qaybinayay shacabka Soomaalida laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyay qodobadaasi ayaan soo qaadi doonaa waa Yaan Xuseen Cabdi oo idinle ku soo dhawaada ha noolaato Soomaaliye dhammaanteen war dhulkeenni hooyo ciidii waa dhawaaqdee Soomaaliye dhammaanteen war dhulkeenni hooyo ciidii waa dhawaaqdee waxay tiri dhibaatada may gu dhowranaysaan dhalinteedii talin lahayd siyaaday isdhamaysee dhaxalkeedii maandee xadawaha dhitaystee innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkee dhulka aynu leenahay dhab aynu sifacnee dhab aynu sifacnee baniyaraa isdaarsada hadaba saaxiibayaal hadday aan ku horeyno doorashadii madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxay abuurtay kalsooni cusub oo aan dadka Soomaalida muddo dheer aysan helin waxay abuurtay isdhexgal xagga bulshada ah iyo sidoo kale hankii qowminimada iyo umadnimada iyo qaranimada Soomaalida oo mar kale iftiin u soo baxay waxaana markaati ka ahaa isku soo baxyadii ballaarnaa ee dadku isugu soo baxeen ee muujinayay sida ay raalli uga yihiin go'aanka ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ee soo socota waxyaabaha kale oo xusuusta mudan waxaa ka mid ah isdhexgalkii shacabka iyo askarta ku nool magaalada Muqdisho oo aan arkaynay dadweyne fuulaya gaadiidka ay ciidamadu wataan iyo sidoo kale waxa la yaab noqotay in la arkayay dadweyne la cunteynaya ciidamo inta xariyahoodii loogu tagay arrintaasi waan ognahay in dhowr iyo 20 sano ay ugu dambeysay ay adkayd in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo magaalada Galkacyo haddaan eegnana waxaa isdhexmaray dadweynaha ku nool magaalada Galkacyo aan ognahay inay isku yihiin wiil iyo abti oo ah dad wada dhashay oo muddo dheer halkaasi ku wada noolaa laakiin xaaladihii jiray ee dalka ka dhacay darteedna ay sababtay in looga faa'iidaysto in dad siyaasiyiin ay kala qaybiyaan shacabkaasi oo aan sinaba ku kala qaybsami karin dadweynaha magaalada Galkacyo ayaa la arkayay iyaga oo gacmahooda ku xaqaya derbigii siyaasadeed ee la dhaxdhigay isla markaana doonaya in ay dib u midoobaan oo ay hankoodii umadnimo soo ceshadaan magaalada Galkacyo oo taariikhda Soomaalida marka laga hadlo saldhig u ah fakarka gobolnimo doonka iyo sidoo kale halgamayaashii taariikhda ka galay Soomaaliya oo aan ka xusi karno inay halkaasi ka soo jeedaan marka laga hadlo Maxamed Cawaale Liban oo ahaa ninkii halaaburay calanka ummadda Soomaalidu ay maanta harsanayso iyo sidoo kale Muuriyo oo weli nool oo aan filayo inuu weli ku nool yahay magaalada Galkacyo oo aad daaw ah isla markaana ahaa ninkii qaatay ama lagu duray arbadii talaalka ahayd ee lagu talaali lahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud markii uu ka qayb galayay shirkii qaramada midoobe ee halkaas uu ka sheegayay hanka ummadda Soomaalidu ay doonayso inay dowladnimo ku hesho Muuriyo wuxuu ahaa nin u bareeray in uu u dhinto ummadda Soomaaliya darteed waxa kale oo haddaan eegno magaalada Jowhar ka mid ahaa waxyaabaha taariikhda galay Cabdullaahi Maxamuud Cusmaan oo ku magac dheeraa Daanyeerow ama ku magac dheer Daanyeerow waxa uu ka mid ahaa dadka isku soo baxay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi uu isaga oo aan weliba shaar wadan aan u malaynayo malaha isagoo gurigiisa jooga in la sheegay ama loo sheegay in farmaajo uu guuleystay ama isagoo daawanaya markii guusho ay dhacdayba uu ku soo baxay isagoo wata garan yar oo ah garan fiino
waxa uu ka qayb galay isku soo baxa isaga oo ku hadaaqay ama yiri hal qabsiga caan baxay ee noqday in umada Soomaalidu maanta ay aad u isticmaalaan oo ah ar farmaajo ee geeya dadka reer Jowhar oo ah dad taariikhda marka laga hadlo aad u macaan isla markaana ilbax ah waxa iyagoo aan isdhibin qiyaalkii mudaharaad ka qayb galay dadweynaha kale ay lahaayeen waa lagu geeyna magaalada Galaware waxyaabaha xusuusta leh waxaa ka mid ah wiil yar oo aan ku tilmaami karin inuu yahay hoggaamiyihii qarniga oo sida uu hadlay cajiib ay ahayd marka la eego maanta xaaladda Soomaalidu ay ku jirto wiilkaasi yar oo ay muujinayso in ay jiraan weli waalid Soomaaliyeed oo barbaarin kara ubadka mustaqbalka hoggaamin kara ummadda iyo qowmiyadda Soomaalida iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wiilkaasi yar oo aan ka xumahay inaan magaciisa garanaynin waxa uu ka mid ahaa dad isugu soo baxay magaalada Garoowe waxaanu halkaasi ka yiri hadallo taariikhi ah oo aad iyo aad cajiib u ahaa oo gaar ahaan aniga dareen ugu abuuray mana filaynin in ciyaalkeenna hadda koraya ay ku jiri karaan dad noocaas u fakaraya bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu ambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba waxaan haysanay warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka maxamed cabdullaahi farmaajo wallaahi runtii isma ahayn maxamed cabdullaahi farmaajo codad xildhibaaneed buu soo baxayaa laakiin waa islaa wuxuu ku soo baxayaa cod shacab alxamdulilah rabbi caalamiin halkan waxaan ka cadaynay inaanay etoobiya halkan ka talin gabro waxaan u sheegayaa ma caawaa kugu daadsan tahay meesha iska qaad sidoo kale ummadda soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ugu mahadcelinayaa ambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye sidii uu xilka u wanaajiyey ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay soomaaliyaa noolaato ummadda soomaaliyeed isku timaado qalbigooda baxda allah isku marayo wiilka yarka waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu u jeediyey madaxweynaha dardaaran iyo talo uu kaga hadlayey in dib loo dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana madaxweynuhu uu dar yeelo ciidamada si ay u ilaaliyaan qaranka iyo qowmiyadda waxaan leeyahay farmaajo afar sano iyo ka badan baan kusoo dul ordaynay caawa xarig miiskaan hoos kaaga xariiqnay waa inaa waxaad waxaad noo haysay soo bandhig caawa waxaa muhiim ah waan arkayaa deer markii cabdimaxamed cabdullaahi farmaajo oo magarafoonka la wareegay waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada soomaaliya oo ah ta ugu horeysa ee uu isagu tari lahaa ummadda soomaaliyeed soomaaliya guul soomaaliya guul ummadda soomaaliyeed guul anolaano nabad rawaaqo bashbas waa tahay intaasi haddaan ku dhaafno hoggaamiyihii yaraa ee ku noolaa magaalada Garoowe ee ka mid ahaa dadkii isku soo baxay magaalada Garoowe waxaa si gaar ah isoo jiitay inuu yahay nin yar oo saqiir ah oo aan qaangaar ahayn laakiin garashadiisu ay tahay mid Ilaahay looga mahadiyo in caruur noocaas oo kale ay ka mid yihiin caruurta ay barbaarinayaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed waxa kale waan ku soo gabagabeynayaa aragtidii sumaysnayd ee aan ku tilmaamay inay ahayd arrin loogu talagalay in lagu sumeeyo garashada iyo caqliga Soomaalida maanta oo muddo 25 sano ku kala qaybsanaa waxyaabaha aan loo baahnayn oo la xiriira qabaliyada fikraddii sumaysnayd ee ay qortay hay'ad u qaabilsan cilmi baarista Itoobiya oo ay ku sheegtay inay adag tahay in magaalada Muqdisho lagu doorto nin ka soo jeeda qabiilka daaroodka ee qoomiyadda Soomaalida taasi oo ay ku tilmaamayeen in qabiilka hawiyaha ee qoomiyadda Soomaalida ka midka ah kaliya ay tahay in la doorto waxaana taasi ay ku tusinaysaa inay ahayd fikrad sumaysan oo ay dadka Soomaalidu ka jawaabeen inaysan aqbalaynin fakarka noocaas oo kale ah ee ka muuqato cadaawadda iyo kala qaybinta bulshada Soomaalida oo ku salaysan aragti guun ah oo la xiriirta in ummadda Soomaalidu weligeed ay ku noolaato cabsi iyo khilaaf dhexdeeda ah oo aysan is-aaminin inta ayaan ikhtiyaar ay ku soo gabagabeynayaa tusmadii gaabnayd ee aan uga hadlaynay isbeddeladii dalka ka dhacay iyo hankii ummadda oo mar kale dib u soo noolaaday waa ayaan la Xuseen Cabdi oo intaynu mar kale kulmi doono idin leh sidaa iyo nabadgelyo Soomaalida Ilaahay ha nooleeyo Somali damante wada wuxuu dhismada calan dibka asta marka duuni qaatiyo adaw la iska dhiciye hada adeen nige sagaye hutta kuma dhigaye laqsado ka kaco dhexda ma la ku xirto dibaatadi xusuusto ka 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 ka
كقيم قال أوراي جاك كبيري هنولاتو. سيادو هشوف مقالة وسوف فضلا سبسكرايبر نقو. مهتسنين.